daawadayaal soo dhowaada waxaan warbixin muhiim ah idinka haynaa Shiinaha iyo Maraykanka oo isku qalab qaatay xiriirka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka oo horay meel xun u deganayay ayaa markan cirka isku shareeray kadib markii uu Shiinuhu mamnuuceen dhoofinta macdanta naadirka ee loo yaqaan rare earth minerals muhiimna u ah raadaarada iyo hubka casriga ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo arrinkaas ka qaracmay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Shiinaha ku eedeeyay in ay muujiyeen colaad aan caadi ahayn ayna Maraykanka ka mamnuuceen macdan muhiim ah. Trump ayaa sheegay inuu ka baaqan doono kulan horey loo qorsheeyay oo uu la yeelan lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale Donald Trump ayaa sheegay inuusan waxba ula hari doonin Shiinaha oo meel uga soo hari doono aadna u siyaadin doono taleefooyinka uu saarayo badeecadaha Shiinaha. Maraykanka ayaa hadda meel cidla taagan oo aan aqoon wax tallaabo kale oo ka qaadi karo Shiinaha. Haddaba Shiinaha oo sii adkeynaya dagaalka ganacsi ee Maraykanka ayaa joojiyay dalagyadii ka soo go'ayay beeraha Maraykanka ee uu gadan jiray, beddelkeedana u wareegay dhanka Brazil, Argentina iyo weliba Ruushka. Beeralayda Maraykanka ayaa hadda bakhaaradu u buuxaan la'ana meel kale oo u suuq geeyaan. In dhowaalaba dalka Maraykanka ayaa ku goodinayay inay go'doomin doonaan Shiinaha uuna dagaal u diyaargaroomayo. Lamase yaqaan saadaasha, laakiin waxaan caad saarnayn in xiriirka Shiinaha iyo Maraykanku uu caawa galay jawi colaadeed. Haddaba daawada ama dhagaystay waa anigu wariye Jabarti Yaxya oo idin leh nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.